aad nin u dadaal badan runtii ahaa waxaan filaynaa rajaynaynaa inuu noqon doono xildhibaan dalka iyo dadka wax wanaagsan ku soo kordhin doono aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaado nasiibkaagu nagu kaasimo maantana aad nooga timaado dal sheeye adigoo dalkaagii hooyaan ku soo dhoweynayno maantana waxay noqotay waqtigaagii iyo waqtigii ilaahay kuu qoray inaad soo biirto aad iyo aad baan kugu soo dhoweynayaa xildhibaan nin waayo arag baad u tahay nin dalkan iyo dadka wax weyn ka taraya wax qabanaya baa tahay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa maanta garoonka cigaal ku soo dhoweeyey xubinta buuxin doonta booskii uu golaha wakiilada ka baneeyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada cabdirasaaq khaliif axmed xildhibaanada soo dhoweeyey qaar ka mid ah ayaa halkaasi ka hadlay waxaanu maanta oo khamiisa ku soo dhoweynay cigaal international airport xildhibaanka cusub ee ku soo biiri doona golaha wakiilada xildhibaan yuusuf waxaan leenahay soo dhowow waa xildhibaan runtii aanu aad u jecelahay waa xildhibaan karti badan waa xildhibaan markii hore imaka unaan xildhibaan noqonayna markii horeba xildhibaan ahaa kartidiisa dadaalkiisa hadday xisbi noqoto iyo hadday odaynimo noqoto aad nin u dadaal badan runtii ahaa waxaan filaynaa rajaynaynaa inuu noqon doono xildhibaan dalka iyo dadka wax wanaagsan ku soo kordhin doona dalkiisana si daacada runtii ugu shaqayn doona waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow waanu u baahannahay fikirkaaga aqoontaada dadaalkaaga kartidaada intaasoonu aad u naqanno waanaan imaka baranahay runtii waxaan ku leenahay soo dhowow waa salaamayaa telefishinka caalamiga c b i oo waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu soo dhowayno xildhibaan yuusuf oo runtii dhowaan maxkamaddu sharciyeyn doonto oo golihii deegaan golihii baarlamaanka gobolka sool isu sharaxay markii booskii bannaanaaday soo baxay dalka dibaddiisa ku maqnaa aanu soo dhoweynay ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu mas-uuliyadda loo dhaarin doono ilahay ku asturo ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay wax wanaagsan u qabsoomo dalkan iyo dadkanba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyn wanaagsan walaalka yuusuf iyo tiimka kale xildhibaanada waxaanu halkan joogna waa cigaal international airport waxaanu soo dhoweynaynay nin xildhibaana xildhibaan noqon doona insha allaahu oo ku soo biiray golaha xeer dejinta golaha baarlamaanka xildhibaan yuusuf baan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa oo ahaa runtii saaxiibkayga qaaliga ahaa oo aan ka maqnayn siyaasadda iyo saaxadda siyaasadda iyo talada xisbiga iyo ta baarlamaanka midna aan ka maqnayn runtii oo talayaqaana oo halgamaaya oo runtii raggii magac iyo manfac labadaba ku soo biiriyey xisbiga waxaanu qabnaa insha allah bilaa kariim inuu halkana ku soo biirin doono talo wanaagsan iyo tayo labadaba oo golaha baarlamaankana ku soo dhoweyn doono annagoo afka baarlamaan ku hadlaynaa waan soo dhoweynaa xildhibaanka iyaga jaaniska fiican alxamdulillah ilaahay siiyey oo runtii ah yuusufaha maskax naga maqnayd oo runtii halgamaaya oo ahaa nin aan ka maqnayn golaha oo golaha talada aan ka maqnayn oo golaha siyaasadda aan ka maqnayn intaba runtii ku ahaa nin haldheeri wata runtii taladiisuna ay haldheeri lahayd in badanna u soo samray hadday xisbi ahaan noqoto iyo hadday gol ahaan noqotoba maaratay ka soo qayb galay oo naan kala fogana weliba annagu saaxiib isku dhowaan nahayn aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa guulla waan u rajaynaya insha allah waxaanan ku faraxsannahay inuu talo iyo tusaaleba nagu soo kordhin doono jamhuuriyadda somaliland golaheedana ku soo biiri doona insha allah maalmahan soo socda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaado nasiibkaagu nagu kaasimo maantana aad nooga timaado dal sheeye adigoo dalkaagii hooyaan ku soo dhoweynayno aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa congratulation baan leeyahay oo nasiibkaagii wanaagsanaa waa qalbigaagii furaa waa daacadnimadaadii inaad mar qura uun ka qayb qaadato golaha wakiilada horena waad ugu jirtay intii aynu joognay labadii sanaba waynu wada soconnay shaqo walba oo golaha ku jirtaba warkeeda waad haysay waad nala socotay waad nala shaqaynaysay maantana waxay noqotay waqtigaagii iyo waqtigii ilaahay kuu qoray inaad soo biirto aad iyo aad baan kugu soo dhoweynayaa xildhibaan nin waayo arag baad u tahay nin dalkan iyo dadka wax weyn ka taraya wax qabanaya baa tahay nin xisbiyahana oo siyaasiya ayaa tahay annaguna waan kugu baahnayn inaanu nala shaqayso garbahayga noqoto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xildhibaan soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow dalkaagii dadkaaga ku soo dhowow golihii wakiilada ugu dambaynna xildhibaan yuusuf faarax warsame oo ah xubinta cusub ee dhowaan loo dhaarin doono oo buuxin doona kursiga uu baneeyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada cabdirasaaq khaliif axmed ayaa halkaasi ka hadlay una mahadceliyey
xil dhabanada soo dhaweeyay waxaan sawaan markii horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay caasa wajallaah isugu kan keenay nabad qab halkaan maanta joogno aan annagu waxaan u mahadnaqayaa xil dhabanada baada saxaafada aan Cabdul Qaadir ee xogayaha madaxweynaha musharaxa madaxweynaha aan dhamaan xil dhabanada intay la joogteen taga maqanba waan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay idinka kana wareedin maqalada saxaafadda waan u mahadnaqayaa aamin baan taaganahay waan idin salaamayaa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عزكش بس واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها